magaalada dhul samareeb ee caasimadda galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka madaxweynaha galmudug iyo sidoo kale ku xigeenkiisa iyaga oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen guddiga kulanka oo goobjoog ayaa ka ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka galmudug xildhibaan maxamed nuur gacal iyo sidoo kale labadiisa ku xigeen waxaa guddiga ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeenkiisa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay intaan la dooran guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha galmudug iyo sidoo kale ku xigeenkiisa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee galmudug dr maxamed nuur gacal oo sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ay xaadir yihiin ajendaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha guddoonkayna waxaan korjoogteynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan. Guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka galmudug Daahir Maxamed Xirsi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug Faaduma Cabdi Faande ayaa u hambaliyey guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee la doortay. waxaa laydinku codsanaya waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga ah inaad gudataan sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aada ku soo saartaan shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aada u baahataan sababtu keenaysa waqtiga la joogo iyo waqtiga naga soo dhumay iyo maxaan ku yidhaahdaa baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa aada muhiim u ah. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas, waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Anaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha inaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa si degdeg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, dhul samareeb.